أقول يهنك سياسي أنت للي يرادا بعض الصحافة دبمانتين وحاندوك السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعدي وهذا لو هدى حرسن مجران وقاسكو هذا الكواد دمي وحكى لو وفدن الله كأحمد با أقوان سنلي مرنا وبيش عالم كي الدولة دمنا وقمعنا فدين هل سنكور بيش عالم كمالنا لكو لني رجي هذا وحيقا مغدا سلطان هنيرو وحن كن ري هدي وحمص وماس وقات كشغيسان وحادو قاتان ميل بان تغينا جيد بان حارنينا هل كاسان انقر الدولت كل سنينا ما انت لمنكي وترجمي جري باش عالمك لما انت ودوي دقي سنة يعني وركيغا هكار سيين رقي ياماموتو بيم فندر iyo maxaan ku raadaha James Swan waxaanu idin sheegaynaa waad ka shaqeyseen waana maadsantiin beesha caalamka waxaanu idin leenahay wax qaldan ba taageerteen corruption baad ka shaqeyseen meesha ay cagaha dhigatana indhihiinaad ku arki doontaan hadalka ugaasku soo jeediyay ee ah inaannu isku tashanayno oo aanu meel gaar ah degayno ballan bay naga tahay taasi waan ogaan doontaan markaanu dareerno oo meel tagno markaas uun baad oran doontaan maxaa dhacay waan hadda rabaa shacabka Mareykanka iyo dawladooduba waxay ku faanaan waxaan nahay dadkii dimuqraadiyad ergeygii ay maanta UN ka u soo dirsadeen waliba ahaa u qaabilsanaa inuu maanta yiraahdo wax khaldan baan taageeray isaguna waa corruptionista waxaan samayn doonaa maalmaha soo socda waan gubi doonaa maalmaha soo socda waxaan gubi doonaa sawirkiisa waxaan gubi doonaa calanka Mareykanka waxaanuna cadeynaynaa shakhsigaasi inuu yahay shakhsi corruptionista ah oo wax khaldan taageeray meel cadna kaga dhacay dimuqraadiyadii ma aqbali doono أحمد بالله قون صدق هل نتيرا دكو در صدق بيش عالم كوانا نجي سنسا انت يداس يوك ملايين نغمقن والله بيدان ان ده يغا حنجا كل جن كرين وان سو جيدنا خلط كان عرقنا منا أقبلين أحمد ما أهم مدحوين منا او أقون صنانين وحان اندين عدينين نامركا مقال مدح دي جبلان وابدو آلي شان إيه طبان سانو لما حرين أيو لما يال أيو أنقو شعب حرين سانين ما لنتا سوى إذو كبر يدونا بغدين إله بان نقوله آذان النقو ملها أحمد إنا نقون سانا واهبينك عليها أتقي يوصور نقون إياه دولة فدرالكا وحان قبا أنيقا عدادس بن آدم لصار كي أقول ما إن لصار يريال أما إما هو إما الله فرودين لو تاعي أوكي دولة دا سيد أوجاس كشيء جاي وان راعينا ميل بن تجينا أنا كو إسكت دوبن أضيال دلين يرو دمر أقوين يهن سياسي وحنو صوصارنا حنا لقى ورسوا مركا هذا كي جوا حنباينا نقبحه أوجاس كوان بهتسين يهاي baaqi si waa iyadeena hadal badan baase uga salkan kasoo yarayo dad badan oo dhigta isoo taagay waxay leeyeen war ugaaska waxa tiraahdan baar dheer ka dhig dad badan baase barka otsigaas dad badan buu ka imaanaya dadka hadaan idin war haddii dalku waa isku mid oo meel walba waa xore maxaa jira hadaan erina war buu alan ka dugsanaynaayo meeshaynu ka duuli lahayn waa halkaas باشا هل قال لك يا ليل
ee Jubaland. Waxaan intaa ii dheer waxaan jeclaan lahaa in lays dhegeysto oo sawaxanka la yareeyo oo si nidaamsan shirka loo dhegeysto. Qof walba oo halkan imaada oo hadlayana si sharaf leh uu u hadlo. Waxaa intaa ii raxsan annaga reer Jubaland hadaan nahay oo hormuud noo yahay ugaaska, waxaan aad uga xunnahay waxa ka soo yeeray dowladda federaalka iyo ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhacaysa James Swan, ambassador ka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo ah Daniel Yamamoto. Waxaan aragnaa inay dowladda Soomaaliyeed cadaadis muddo 4-5 maalmood ay gashay oo lagu cadaadiyey in la siiyo ninkaas Axmed Badoowe la yiraahdo ee xaaraanta ku haysta meesha la yiraahdo Jubaland in ay u soo qaadaan dowlad ku meel gaar ah sida shirka laga sheegay ma aqoonsanin. Hadday dowladda dhexe keentay iyo hadduu Yamamoto keenay iyo hadduu keenay James Swan ma ogolin. Waxaan nahay reer Jubaland waxa weeye Jubaland laftigeeda gobol dhan hadda odayba halkan ka hadlaya guddi buu ka hadlaya war maxaa guddi ka hadlaysaa meesha dhan maba xoraysnayn. Soo meesha horta in la xoreeyo maaha, war waxaaseeto laga baxo ha la joojiyo. Waxa weeyaan dadkan meesha fadhiya oo dhan waa dadkii reer Jubaland. Annaga Jubaland baan u soconnaa. Waxaa naga qabsaday nin maxay ahayd keligii taliye ah, waxa weeyaan meesha wuxuu ka dhisay ma aqoonsanin horeyna waa u sheegnay. waxa weeyaan shirka wuu eelaaminaya ugaaska. Waxaan leenahay waa soo dhaweynina waana ajiibeynin, laakiin waxaan leenahay ugaas hal la xoreeyo Jubada dhexe magaalo madaxdood ku qabatida intaana waa tala soo jeedin. Waxaa intaa kale aan raacinaya waxaan rabaa inaan dadweynaha halkan fadhiyaan ee sharafta leh aan in yar u sheego. Waxaa jirta shirar badan oo la qabtay oo meediyaha laga sii daayay. Waxaa la yiri hadal intuu afkaaga ku jiro ammaan yahay, ma qurux badna odayaal waaweyn oo waxaan arkayay Axmed Madow la dagaalsanaya, laakiin aan qabeyl lama dagaalsanin. Hal qabiil oo Soomaaliya oon la dagaalsanay ma jirto. Axmed Madow iyo maamulkiisa dalka Ragaadiye baan maaragtay aan la dagaalsanay, laakiin niman odayaal waaweyn waxaan maqlay inta lagu keenay Australia dadka kooyikan no waa joojiya. Waxaa ma qurux badna ma ficna mana ficna odayaal baa tihiin dadka isu soo jiidi lahaa baa tihiin. aniga shirkan ugaaska yiraahday imow waana soo ajiibay walaalayaalow, hal doon baan saarnay, one family of Jubaland baan nahay, hal family oo Jubaland baan nahay. annaga waxaan qabsaday in la yiraahdo Axmed Madoobe I don't care qabiilka uu yahay aniga, laakiin inaan iska kor qaadaan aan u baahnahay. soo iskama qaadayn Axmed Madoobe somad lama dagaalamayno, waxa kale oo dhan quba looma baahna, ma loo baahna, looma baahna hebel baa sidan ah. waxaan maqlaynaa dad baa waxay halkaa ka wadaan dad baa qabasariya, dhulkii waa lagu soo duulay, hebel baa ku soo duulay, war waxaasoo dhan naansariis wey. qof meel xoog weysan karana ma jiro. Soomaaliya kow iyo soddon sannadood bay saas isu dheereys, qof meel laga qaaday midaad aragteen, qof walba meeshiisi buu joogay. walaalayaalow waxaan codsanaynaa odayaasha hormuudka noo ah ee odayaashayada ah in aad waxyaalaha qaarkiis ka waantoodaan
وماشى في عن النجوم قامسين هذا الكواده رال هذا وما تدي سلام كم بعدي وحنقوم هذا علينا إن عد شركة وروح ضب ضل الله إنه أجا سنتي مصير كأمضى الصوماليات هيرشوب الله كلي لدي إنه أجا سنتي نقصو الويسي وقت النسيسي إن قدر النسيسي الوالدين ما هاد علينا أنت أمرك اللي جاب جدبه وقاس محمد وقاس حاشي وسجارها نقوم هذا علينا وقاس صوماليات وقاس كي تشوب الله إن كبه النيوي رنتي لما رقرين كرو وقاس كل أشوف وكتاجر سنة واحد تهدو ينكون غاقيدا أنت أمريكا كتب هذا الخيط سكروه طب دلوقتي لم يلي وحالي هذا اللي بديينا مرة ما يني نيجيريين كم تجيب وحاول ضد كم شوب الله وحيك كعضومين وجودي يرى غيبها كلا دون أوية ويران شن كن طبعاً كن أو هر شوب الله أيا قحضي أو شوب هذا دحاء الدنيا ده تعالى ده ده نحو قيسان أقار كسمان قحطي كوا أقار حبر قحطي كوا أقار كينيا أقلي أو سلعي وحنكح ما هي بيش عالم كا بنشده أنت ترى له قبل كا يدقمويك أنت عدد داله أمضى كل وراي أنا مالي كل بعين أنا جور هيني يا مالي كل اللي هين تانا إن لو جوجر قرطبلين هذا مجاله الدقمة هاي سلا أو إسكالو صم عيرتي سإسكالو صا oo nina shaqo ku lahayn inay dhahan asagoon ku wareejinay dadka calumay waxa halka ka cab inay xaq u qulaysanka ay nimankaas ay sida ay noogu sheegeen ay diyaar u ahayn inay wax ka qabtaan sida darteed dawladda Soomaaliyeed ee dawladda dhexe ee dawladda nadiin la jooglo runtii wixii ku aadan baan dhahayna ayadana waa dhaliil ma aha wax kale waxa dhaliila inta aan ka soo sheekeyay inay dawladdu arki waydo oo kor taaganahay oo marsinahay oo culuma leh oo caama leh oo duqeyle oo danyar leh oo gabdha leh oo hooyooyin leh oo qaxooti oo xabar dhooban oo meel walba dhooban oo shalay dad sharaf leh oo deegaan oo meel degan oo nool oo gobol dhan oo tubada dhaxalaha aha in lagu in la dhihi waayo gobolkaas muxuu mudan yahay waan ka xumahay kismaayo lagama xasuusna marka runtay ii sheegno kismaayo gobolka tubada dhexe lagama xasuusna loogamana socdo marka in lagu sidaayo oo lagu haleeyo wax macquul ma aha dawladda dhex kamaan aan filaynin dawladda nadi weeye ayada lafteeda aanu kala qaadayna maanta wuxuu ninka ii xiir iyo ninka ii holhol waan kala garanay dawladda dhex haada kala duwan weeye waa madaxweynaha iyo fulinta iyo baarlamaanka labada golaha iyo siyaasiin fara badan oo Soomaaliyeed anaga ninkii waa liidana maanta horay noo dhaqaajin waayo oo wax nala qaban waayo godob baan u hayna ha ogaado qof kasta oo ka tirsan dawladda dhexe dawladda dhexe dad baa taageero u ah inay dadka xoreeyaan raba dad baa in dadkaas xoroobo jacal dadna sulqay kaga fadhiyaan soomaalimaana waxba isma keensaygana waa iska waraynaa dadka saynta la jiidahayo waa idin hayna xaraskaas ee axmed loo qancinhayo xaraskaas aad idin hayna qof kastoo tahay waxaan idan leenahay idin kama sahlo dad soomaaliyeed baan nahay waa gobolkii gobollada soomaaliya ugu barwaaqada badnaa waa gobolkii la yidhi magaalada dooxada Jubba oo asaga sablay garayn kara Soomaaliya oo idil asaga sablay garayn kara gobolkii la yidhi weeye see gobolka loo loobi kara dadkiisa iyo dalkiisa waan ka xunnahay waa danta Soomaaliyeed oo dhan baa ku jirta waxaan ka codsanaynaa inaad arrinta ayada ah nin kasta oo dawladda dhexe oo Soomaaliyeed walaa xildhibaan walaa wasiir walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa iyo ragii kale ee madaxda yaana la mucaaradin yahay loo hiliyo gobolka dadka jooga loo hiliyo hal qabto waad mahadsan tihiin ugaas dama waa qaadanay waxa la wixii aad Ifa Abdullah Qob barasho wanaagsan intaan magacayga uu ku cusub yahay marka hadalkay u soo noqdo hadal haan ma buuxshaa la yiri odayaasha dhaqanka siyaasiyiinti waa la hadlay oo hadalna ma lihi hadalkayga anoo soo koobayo dhammaan horta waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka reer Jubbaland siyaasiyiinta dhalinyarada haweenkeena sharafta leh oo maanta halkan isugu yimid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Jubbaland wax badan baan anagu soo joognay wax badan oo dhacay baa jiray wax badan baan ognahay
dad baa hadda dal iyo dibad iyo duurkaba ka yimid oo maxay haddaa kooyi isigaga soo qabsaday hadalka laakiin wax badan baan ognahay annagoo xogogaal waa wax badan muqdishona maanta kuwada idil jubbaland oo dhan qaybaheeda kala duwan aan ku joogno waxaan rabaa xaqiiqda inaan ka hadalno dowladdeenna wayna dayacday xaqiiqdii aad bay noo dayacday shaqsi bay ixtiraantay intay shacabka reer jubbaland ixtiraami lahayd shaqsigana wuxuu noqon doon ilaahay baa ku cilmi qeeba shacabka reer jubbaland oo halkan maanta inta ku fadhino inkastoo odayaashii ugaasyadii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintiiba ay hadleen waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalno nimanka maxay eeday soomaaliya jooga Donald maxay Yamoto iyo ninka James Swan la yiraahaa ayaa dalkan wareerinaya madaxdeennii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo dhammaan xukuumaddiina ayagiibaa maxay eeday qasaayo dowlad aan leenahay oo la qasaayaan dhex joognaa xaqiiqdii ayagana waa loo abood sheeganaya xaqiiqda markaan aan ka hadalno waxaan rabnaa dowladdeenna dayacan way noo dhaami kartaa xaqiiqdii iyadoo culaysyo badan ay saaran yihiin laakiin waxaan rabnaa ninka la yiraahdo Yamoto iyo James Isman waa laba wiil oo maxay dalal shisheeye kasoo jeedo annaga dalkan iskale waxaan rabaa xaqiiqdii inaan ka dhiidhino dalkeenna oo gobonimadii iyo midnimadii ay maxay Soomaaliya ay lahayd inaan soo cishano labada wiil la meel iska saaran dowladda waxaan ka rabnaa xaqiiqdii dowladda waxaan ka rabnaa inaynaan dayicin sida annaga aan rabnaa inay maxay eeday dib ugu soo noqotaa waayo axmedowba waa shakhsi waan ognahay xilligii maxay eeday doorashadii waxba kama jiraanka ahayd oo 8 sano uu meesha ku haysto waan ognahay wixii uu la joogay shacabka reer jubbaland ayaa ka qiimo badan shakhsi taas-taasaan leeyahay markaan u soo noqday international community-ga waxaad ogaataan inay nimankaas daalimin yihiin waxbana ayna gelin dadka Soomaaliyeed dib u dhac iyo maxay dhibaato ay la damacsan yihiin horumarna ayna shaqo ku leheen aniga markii la soo tarxiilay Jubbaland laga soo kaxayna airport-ka lagu haystay ninka Benjamin Janah United wuxuu ahaa representative oo Soomaali u joogu waha markaa wuu iga reebi waayay xaqiiqda Axmed Madow uga celin waayay afka loo saaray dhagta waxaa lagu yiri iska dhaafanaga ka qancinayna gabadhana waa gabar naga soo booday hana dhaafto aniga saas horta lagu soo dhaafiyay marka nimankan waa niman jabhad oo la soo dirsado dalka loo soo diray waxaana laga rabaa anaga inaan iska reebno xaqiiqdii inaan iska reebno hadaan iska reebinna waxay noqonaysaa maxay eeday caqabad kaleeto marka waxaan rabaa odayaasha dhaqanka siyaasiinta iyo waxgaradka maanta halkan aan ku joogno wax la garan karo oo nimankaasi uga jawaabin inay naga soo baxaan dad dalkood xuraysan karo maxay ahayd midnimo iyo jiritaan gaari karo waxna sameysan karo marka waxaan rabnaa maxay ahayd warkan maanta isugu nimid halkan oo gogosha ugaaska uu noo fidiyay wax la garan karo inaan ka soo saarna hadaanan ka soo saarin labadaan nin waxay sameeystaan ciday doonaan ku takrifalayaan hadalkay waan soo gaabin doonaa maxay eeday mid ugaaska markaa u soo noqdo ugaasku aan aad baan ugu soo dhaweynay gogosha uu noos maanta noo dhigay waan uga mahadcelinahay xaqiiqdi midnimadeena iyo jiritaankeena iyo isku tashidkeena ayaa maanta gogosha u dhigay ugaaska waxaan ka codsanay aniga ku hadlay afka gudiga gobolka Jubbada dhexe oo gudoomiyana ka ah waxaan rabnaa ku codsanaynaa in baar dheer gogoshaas aad cilaamiseen in la dhigo oo maxay eeday waxaa la yiri dagaay meesha doonta aad kaga talaabsiisan karta ayaa gogosha la dhigtaa baa la yiri ayaan horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib dhammaan waxaan salaamayaa dadka soo ajiibay ee soomaaliyeed ee sharafta leh ee salaanta soo ajiibay iyagana aad baan u salaamayaa salaan kadib waxaan rabaa dhowr qodob baan u taabanayaa waxa weeye waxa laga tegay oo hore ka hadlimahay Axmed iyo dagaalkiisii iyo wixii uu ku hadlay wuxuu sameeyay caalamkuna waa og yahay ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay waxba inaan ka hadlo hadda mar maaniga anigu waxaan rabaa ninka la yiraahdo James Swan wuxuu sameeyay wax argagaxlin wuxuu sameeyay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool wixii lagu tirtiri lahaa buu ka shaqeeyay sababtoo ah wuxuu yiri Kenya
Maraykanka kuma fangarayn karo maraykanka dabada kama istaagi kartid